markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogay tibi aan soo cararan meel alle meel aan ugu waayay ee doox iga dheeraaday ayaanan dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey daaxi biyihii waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin karin weyday xitaa caruurtii. Laba habeen bay hoydeen imaka daraada laga kireeyey waxa weeye aqoonlaan ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneed oo ka furtay dabeed biyihii koomi ku jirtaa imaka iyadii inanna meydkeedii makaan hole inanna meydkiisii maqayn meeshu waa halkaa dooxa barta kiisa axmed qoran la dhaaniga horta wuxuu qadarka ilaahay ka ee waa qadar ilaahay waa run gurmad doon wada geli ka maqan geeri iyo nolol waa wada geli gurmad wixii qadar dhacayna wixii dhibaatay ma soo dhacday oo lagula wadaagay oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmad soo kala isku yimaado xaaladay gumba loo baahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kala qaran ha lagood waa kaa tacsiina karintay ka maqan oo kula gurmanaynaa masiibadana oo kula qaybsanayna wixii taa dad badan bay caawa dhibaato gaaday oo dhankooda hawlgalayna ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa cawil khayr qaba gabadhana allaha caafiyo ka dhintayna insha allah raqiya ruux waynu ka dabaadgeli adigana ilaahay ah kuwaad kaysa sida ka adkay sawiriyiiba dhibaatada ay tahay dee waa masiib ilaahay ducumbaan kaa bixi karaa wax kaloo qaban karaa ma jirto gurmadowana waa taagan insha allah markaasaa ku samir.